asxaabta aan saaxiibaha ku nahay hawada ee ku taxan page-ka iyo channel-kan waxaan maanta idin soo gudbin doonaa xubin taxana noqonayso ah tirada Hindiga oo aad wada taqaanaan walaalahooda ama familkooda dadka kamidka ah oo aad idinku aqoonta aanan u lahayn balse iyagana kamid ah fanka Hindiga. maanta oo xalqadeena bilaaw ay tahay waxaan idin soo gudbinaynaa aktarada ama atriishooyinka jela filimada Bollywood-ka qaar kamid ah wiilasha la dhashtay ama gabdhaha la dhashtay. waxaanu ku bilaabeynaa atriishada caanka noqotay gadaalahan ama waayihii dambe kusoo biirtay Bollywood-ka la yiraahdo Anushka Sharma oo qayb ka ahayd filimo badan oo ay la jeshay aktara caan ah sida Shah Rukh Khan, Salman Khan oo ay ku jirtay filimkii blockbuster-ka noqday ee la yiraahdo Sultan. Anushka Sharma waxaa la dhashtay wiil la yiraahdo Karan Sharma. isna wuxuu ka mid yahay caawiyaasha aktarada jela filimada iyo directorada balse ma ahan qof ka soo muuqda kaamirooyinka laakiin waa mid ka mid ah dadka caanka ka ah dalka Hindiya lana dhashay aktarada caanka ah ee Anushka Sharma. aktarka labaad waa aktarka la yiraahdo Ranveer Singh. Ranveer Singh aad ayaad u wada taqaaniin, waa aktar ka mid ah aktarada Bollywood-ka kuwa da'da yar ee kusoo biiray sanadihii ugu dambeeyay. aktarkan wuxuu qayb ka jelay filimo dhowr ah, waxaana ugu dambeeyay filim la oran jiray filimkii caanbaxay ee soo baxay sanadkan gudihiisa la yiraahdo Simba oo qayb ka jelay aktarka la yiraahdo Ajay Devgan lana mid ahaa filimadii taxanaha ahaa ee Singham. Ranveer Singh waxaa la dhalatay gabar la yiraahdo Ritika Bravani oo iyadana ah gabadha ka yar aktarkan Ranveer Singh. waxay ka mid tahay iyadana aktarada aan aadka ugu muuqanin shaashada Bollywood-ka balse ka mid ah aktarada la shaqeeya ama ka shaqeeya fanka Bollywood-ka dalkaasi Hindiya. aktarka saddexaad waa Varun Dhawan. Varun Dhawan waa aktar ka mid ah aktarada da'da yarka oo isna gadaal ku soo biiray filimada Bollywood-ka. si kale haddaan idin baro, aktarkan waa aktarkii jelay filimkii la oran jiray Student of the Year, sidoo kale jelay filimkii Main Hero ay dhihi jireen. waxaa la dhashay wiil la yiraahdo Rohit Dhawan. Rohit Dhawan waa wiilka ka weyn Varun Dhawan, wuxuu asna u yahay caawiyaha aabihii oo ah director la yiraahdo David Dhawan oo ah aabaha dhalay labadan aktar. Rohit Dhawan asigu ka mid aha aktarada shaashada ka soo biiray balse waa caawiye directoreed qayb weyn ka qaatay jilinka filimada uu ka soo muuqdo aktarka la yiraahdo Varun Dhawan. aktarada xigto waa Priyanka Chopra. Priyanka Chopra aad ayaad wada taqaaniin, waxay ku soo caan baxday filimkii soo baxay 2003 ee la oran jiray Andas. aktarna ka ahaa Akshay Kumar, sidoo aktaradna ay ka ahayd Lara Dutt. Priyanka Chopra aad ayaad u taqaanaan, Aitras ayay sameysay filim badan oo super hit noqday, blockbuster noqday ay jeshay. waxaa la dhashtay wiil la yiraahdo Siddharth Chopra. Siddharth Chopra isna si la mid ah waa dadka fanka Hindiga ka mid ah balse shaashadaha aanan ka soo muuqanin. aktarada kale waa Kangana Ranaut. Kangana Ranaut waa aktaradii ama atriishadii jeshay filimkii la oran jiray Gangster. sidoo kale filimo badan ayay qayb ka ahayd oo horwadaan ka ahaa aktarka la yiraahdo Imran Hashimi. sidoo kale waxay qayb ka ahayd filimo badan oo ay la jeshay Anil Kapoor, Ajay Devgan, sidoo kale Akshay Kumar. Kangana Ranaut sidoo kale haddaan idin xasuusi waa aktaradii ama atriishadii jeshay doorka laadarnimada filimkii Krish 3 oo Hrithik la jeshay. Kangana Ranaut waa mid ka mid ah atriishooyinka ugu caansan dalka Hindiya ahna atriishooyinka dib ugu soo biiray filimada Hindiga. waxaa la dhalatay gabar la yiraahdo Rangoli Ranaut. Rangoli Ranaut waxay gacan yar u tahay isla Kangana Ranaut oo ah gabadha la dhalatay ka yar balse iyaduna si la mid ah aktaradii hore u soo sheegnay walaalahooda kama soo muuqato shaashadaha. waxay balse ay ka mid tahay dadka ku takhasusay make-up-ka sameynta make-up-ka atriishooyinka. atriishada xigto waa atriishada la yiraahdo Deepika Padukone. Deepika Padukone waa atriishooyinka ka soo jeeda magaalada la yiraahdo Chennai ee koonfurta dalka Hindiya. Deepika Padukone waxay ku soo caanbaxday filimkii la oran jiray Om Shanti Om oo hogaamiye ka ahaa aktarka Shah Rukh Khan, waxayna noqotay mid ka mid ah xidigada ugu nasiibka badan, filmadeedana hit u badan yihiin. waxay sidoo kale qayb ka jeshay filim Hollywood oo ah filimka taxanaha ah oo la yiraahdo Fast and Furious oo lahaa aktarka reer Brazil ee la oran jiray Vin Diesel. Deepika waxaa la dhalatay gabar la yiraahdo Anisha Padukone. Anisha Padukone shaashadaha kama soo muuqato balse waxay iyana gacan yar u tahay walaasheed oo ah Deepika Padukone. Hrithik Roshan ayaa inoo xiga. Hrithik Roshan waa aktar aad u taqaanaan, wuxuu soo baxay sanadii 2002 filimkii Kahona Pyar Hai.
Krish ayuu sameeyey, Koi Milgay ayuu sameeyey, Mujay Dost Kirenge ayuu sameeyey. Filim badan uma baahna faahfaahin dheer, aktarkan qof waliba ayaa yaqaana. waxaa dhalay aabihiin director ah oo la yiraahdo Rajesh Roshan. haddaba waxaa la dhalatay gabar la yiraahdo Sunayniya Roshan. gabadhan kama mid ah fanka Bollywoodka, balse waxay tahay gabadha ka weyn aktarkan la yiraahdo Hrithik Roshan. Aisha Taki waa mid ka mid ah tirishooyinka filimada Hindiga dabayaaqadii sanadii 2004. Aisha Taki waxay ku soo baxday filimkii Gaarigii Mucjisada, hogaamiyaha ka ahaa aktarka la yiraahdo Ajay Devgan ee la oran jiray Tarzan. Aisha Taki soo kale waxay Ajay la sameysay filimka la yiraahdo Sunday. Aisha Taki waxaa la dhalatay gabar la yiraahdo Natasha Taki oo iyadana ka mid ah dadka fanka Bollywoodka caawiyaha ka ah, balse aan shaashadaha ka soo muuqanin. Akshay Kumar waa aktar aad caan u ah, qof walbana yaqaana. Mr. Bon ayaad u taqaanaan. Akshay Kumar waxaa la dhalatay gabar la yiraahdo Alka Bhatia oo ah gabadha walaashiisa. Alka Bhatia iyadana ka mid ah dadka fanka in badan ka muuqdo, balse waxay ka shaqeysaa dhanka qurxinta dumarka ama atrishooyinka ama aktarada filimada sameeya. sidoo kale waxaa inoo heega Sunny Leon. Sunny Leon waa gabar atrisha ah dalka Hindiya aad caan ugu noqotay, filimada Bollywoodkana dib ugu soo beertay qayb sanadihii ugu dambeeyay, balse sameysay taariikho aad wax u ka ool ku leh dalka Hindiya, magac weyn ku sameysay. waxaa la dhashay wiil la yiraahdo Sandeep Fohara. dhageystayaal, xubinteena maanta ayaan kaga faaloonay aktarada caanka ama atrishooyinka caanka ah ee aad ka daawataan filimada Hindiga, walaalaha la dhashay, dadka ka mid ah familkooda aanan ka muuqanin shaashadaha dalka Hindiya ayaan halkaan idinku bidhaaminaynay. tani kulanto dambe sidaas nabadgelyo, balse waxaa naga xasuusanaa cidii ku cusub channelkan fadlan inay noo saarto subscribe.